ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya Danjire Maxamed Ibraahin. Labada dhinac waa ra'iisul wasaaraha iyo safiirka waxay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer u dhexeeya shacabka labada dowladeed Soomaaliya iyo Masar iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal. Kulanka markuu soo dhamaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Waxaa farxad noo ah in aan maanta kulan kula qaadano safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya lana kulmay ra'iisul wasaaraha. Safiirkii anagu waxaan ka wada hadalnay howlo badan oo soo socday oo wax wada qabsi iyo xiriirka labada dal u dhexeeya. Waxaan farxad gaar noo ah in maanta dowladda Masar ay bixisay mucaawino ah inay horey usoo qaado oo ciidamadeeda ay soo qaadaan daawooyin iyo maaragtay qalab loogu talagalay cudurkan COVID-ka ah, taasoo imaan doonto 12-ka bishan, taasoo ah waqtigii ugu fiicnaa oo caawimaad noocaasoo kale imaanaysay, iyadoo maan ognahay inay maalin walba kor u sii socoto dadka uu infection-ka ku dhacayo. Howlahaas iyo howlo badan oo kale oo aanu ka wada hadalnay runtii aad aan ugu faraxsannahay. Kulanka Roble ee safiirka ayaa ku soo aadaya xilli dalkan ay galay doorashooyin, waxaana meel ka mid ah maamulada dalka ay ka socdaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Daacad, Rubaahinta City.